bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaynu la dhex qaadnay makarafoonka anaga oo midmid weydiinay sida ay u arkaan waxqabadka gudoomiyaha gobolka Togdheer. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer oo aan aaminsanahay in gobolka Togdheer uu noqday gobolada ugu daciifsan haray ee horumarkii iyo wixii higsigiisa ka haray, waxaan u aaneynaynaa madaxda loo soo dirayo ee madaxweynaha Jabiir Soomaaliland uu soo dirayo inay arrinkaas ka dambeyso. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliland inuu si degdeg arrinkaas wax uga qabto, maayo ninkana naga bedelo oo nin kale wax qaban kara oo waddanka horumarin kara oo isku xidhi kara bulshadiisa iyo dhalinyarada uu keeno. La arko miyuu yahay maxaa magacis la gartaa? Waxaa laga yaabaa meel intuus istaago inuu xalfadahay meelaha kale, laakiin gobolkan waxaala wax uga qabtay ma jirto. Waxaan codsanaynaa si degdeg inuu looga bedelo insha allahu tacala. Horta barataabka gobolka Togdheer Xamsi Xamsi Cad iyo Reymka dee walaalay ayuu la baxay, waan ugu Xamsi Cad iyo Reyn waqaanaa. Horta Burco lagama maamulo, waan leenahay hudheelka Guris afraas tacdoodaas fadhigo, laakiinse waxa laga maamulaa xarun bay leeyahay gobolka, xaruntiina way fadhidaa subaxiina hudheeladaad u soo shaqo tagtaa sidii barasaaba ma soo shaqo tagtaa xaruntaada, laakiin waxaad u shaqo tagtaa goobaha kafsiiriyadeeda Burco. Ida walaalay sanadaan u garanmayna gobolka wuxuu u baahan yahay cid u shaqeysa, cid ka shaqeysato ma baa. Gobolka u shaqeeya baan leenahay, bulshadii way dumsan yihiin, wuxuu kaabayaashii dhaqaale way ka liitaa gobolku, dub uga dhacsan yahay gobolka goboladii kale. Dee hayso marba inta meel isku sawirto ha odhanin waxaasaan sameeyey. Haddaan lahayd dadweynaha reer Burco ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaan la kulli ka cambaareynaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Cad iyo Yurub. Waa imkana la baxay un kulli dee walaalaya Xamse walaalaya, annagu garba mayna dee kulli meeru walaalaya iyo dadku walaalayeedii. Waxaan leenahay in uu maamulka dee gobolku sidii hore uga shaqeeyay barasaabadii hore uga shaqeyn jiray ma shaqeeyo. Waxaan leenahay xukuumadda dhexeeya madaxweynaha dee gudoomiye madaxweyne gobolku ninkan uu la degay intii aad u soo magacaabay goboladii kale uu ka hadlay habeen dhowood wax TV-yada ka daawanaya iyadoo boor meelada waxna caasimada labaad dalka, taasna waxa uu sameeyay kulli maamulka gobolka. Markaa madaxweyne waxaan leenahay war gobolkan soo farageli oo maamulkiisa wax ka qabo, ha u sarreeyo gudoomiyaha ninka hadda sheeganaya ee gudoomiyaha gobolka walaalaya la baxay, annagu dee meel walaalaya ma aragna, dhalinyaradii magaaladuna ku kacsan tahay. Barasaabka gobolka Togdheer horta mid anigu magaciisaba ma aqaanba, darada ugu dhan waa Xamsi. Waxaan doonayaa ka hadlo xaaladda ku jiro gobolka Togdheer. Gobolka ragu beryaha dambe cabashooyinkoodaad bay soo tarmayaan, waxqabad la'aan baa ka jirta. Barasaab gobolka Togdheer ayaa u xil saaran inuu ka shaqeeyo gobolka, balse wuxuu gabay xilkiisii waanu ka shaqeynayn gobolkii. Mayrays oo kuwa caytamaya gobolka dee meelaha iyaguna ka hadlaya goboladii wax qabsanayay oo kuwa dee maxay dhacday dee markii wax kale ku hadlaya gara waayey cayda ugu jawaabayeydii. Barasaab gobolka Togdheerna Xamsi kulli Xamsar waaqaanaanu markii Xamse waxu dhaafsan ma garanayo. Beri waxaa saxaafadda ka arkaysa walaalaya la baxay magaca walaalayana dee isagu ma lehe ciddale waa la yaqaanaa, horaan uu baxay magacaas. Barasaab gobolka Togdheer magaciisa Xamse hortaanu wax dhaafsan uma aqaanba. Bidhaantiisna soo xafiiskaa ka hadlaya mooyaane soo weli gobolka dhex marayo wax ka qabanayo waxqabad ka muujinaya weli maanaan arag. Waxaan barasaab gobolka Togdheer ugu baaqanaya dowladda Soomaaliland inay waxqabad horle ka muujiso gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Xamse muddo sanado horta magaciisa baan maqlayn isaga, loo uu ka hadlayo iyo ninkaasi meel uu joogo iyo hawl markaa horumarineed iyo markaa wax mashaariic oo markaa ninkaasi uu qabtay gebi ahaanba anagu deemahayno waanu jabaynaa bulshadii magaalada Burco qaar waa jabeen, qaar waxa weeyaan dhaawac ayaa gaadhay oo waa la xidho gudoomiyuhu markaa ma maraan iyo baabuurku waqtigu baa marta. Markaa aad iyo aad baynu jabaynaa gobolkuna waxaad moodaaba haddii aad dowlad ahaan haddaan ka hadlo dowladba waxaa keliya laga arkaa waa askari meel taagan iyo markaa howlu dhacdo askar uma laga arkaa xubnihii dowladda. Waxaa jira iminka barasaabkan haysta anigu magaciisa ma aqaanaba, inuu barasaab leeyahay iyo in kale war uma hayaba daanigu. Markaa waxaan dowladda ugu baaqaya barasaabka iska fadhiya xafiiskiisa ugu baaqaya in ay gobolka wax u qabtaan. Barasaabkan waxaan ugu baaqaya ismuujiyo sida barasaabada khayrka ay isu muujinayaan. Muuse Bixi waxaan leenahay Muuse Bixi Cabdi madaxweynaha ku tabacnay farta anugu codaynay dadkii aad ku doortay imika farta dhexda ka qanisan yihiin marka bal barasaabo wacaniyo maayiro wacaniyo dawaxso gobolka usoo magacaw waxa wada xalaalkan madaasa usoo magacaabis gobolka. Gobolku wuxuu baahan yahay shaqo, dhalinyaro loo shaqeeyo doonaysaa, iskuullada loo furo, wadooyinka loo dhiso, wadooyinka la xaado, magaalada qashaafada waaweyn lagu xiro oo dee magaalada caasimada laga gana waa caasimada dalxiyeenka Soomaaliland. Deniya unikaasi waxa weeye wax laa wax ka qabtay gobolka ma jirto,
waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biix Cabdi demuda madaxweyne baraas shaafka gobolka Togdheer uu ku fashilmay shaqadii aad u igmatay waxaan u baahanay qofkii ee gobolka xaq u lahaa day tahay maayir haday tahay aan baraas aad wadooyinka wax ka bedel laha dhismayaasha wax ka bedel laha dhalinyarta wax ka bedel laha iskuulada wax ka bedel laha demuqaalka gobolka wax ka bedel laha marka waxa uu leeyahay madaxweynuhu hanaga bedelo mid waxaan la shaqeeyay dhalinyarada iyo dadkii deegaanka iyo gobolka waxa keenay bulshada magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymaha eedeymo culus ay u soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer halka ay qaarkood sheegeen in aanay garanaynba magaciisa barnaamijkan waxaa soo saaray anigu Cabdisalaam Socdaala waxaan ku eegaynaa dhaqdhaqaaqa gobolka Togdheer iyo xaaladda waqtigan ku sugan tahay magaalada Burco barnaamijku waxaa soo saaray anigu Cabdisalaam Socdaala dhanka farsamadu waa Maxamed Geedi aad u mahadsanid